taawada yar war degdeg ah oo iminka naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaar ku ah maamulka Jubaland ayaa waxa uu sheegayaa in halkaasi kulan aan caadi ahayn ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jubaland ay uga doodeen sidii ay wax ka bedel ugu sameyn lahaayeen dastuurka maamulkaasi Jubaland kaasi oo qodobada qaar la doonayo in isbeddel lagu sameeyo wararka qaarna waxa ay sheegayaan in golaha baarlamaanka ay ba meel mariyeen una codayeen sidii wax ka bedel lagu sameyn lahaa qodobka doorashada kaasi oo dhigayay in qofka madaxtinimada jagada madaxweynaha Jubaland u tartamaya kaliya uu ogolaanayo dastuurka laba teeram hase yeeshee iminka laga dhigay mid furan oo qofka waqti alaal waqtiga uu doonayo uu is sharixi karo taasina waxa ay ahayd talaabo ay horey uga digayeen siyaasiyiinta u dhundoleela arrimaha Jubaland iyadoona ay arintaasi ku qeexeen in loogu gogol xaarayo sidii uu mar kale ama mar saddexaad u soo laaban lahaa madaxweynaha Jubaland. Haddaba waxaa qadka telefoonka magaalada Nairobi inooga jira gudoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed gudoomiye Cabdiraxmaan Raabi. Gudoomiye soo dhawow, arintan baarlamaanka ay ku dhaqaaqeen sideed u aragtaan maadaama aad ka mid tihiin siyaasiyiinta Jubaland? Waa ku salaamay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaya ama na dhageysanayaba. Runtii qodobkan muddo badan baan kasoo digaynay, muddadii hadda oon sanadka gudihiisa ahaa waa laga soo digayay. Siyaasiyiinta siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Dastuurka Jubaland wuxuu qorayaa qodobkiisa 70-aad in madaxweynuhu laba teeram uu xilka qaban karo, ka badanna uuna qaban karin. sida wadamo badan oo hadda Mareykanka oo kale iyo dastuurka Soomaaliya oo kale ee federaalka hadda uu qabo in madaxweynuhu laba teeram uu xilka qaban karo, ka badanna uuna qaban karin. Dastuurka dalka Kenya ka mid ah oo asagana ma garanaysa ee qaba arrintaas oo kale. marka Axmed asagana wuxuu ka mid ah raggii dastuurka Jubaland markii la diyaarinayay arrinta ku qanacsanaa in laba teeram iyo teeram ku meel gaar ah ayuu soo qaatay. laba teeram oo si fuul ah u soo qaatay iyo teeram ku meel gaar ah soo qaatay. halkan sanaa hadda socota madashii ay ku darsadeen waa u dheertahay. marka waxaa jira damac ma garanaysaa ee ah intuu nool yahayba inuuna ka tegin meesha ah oo meesha iska noqoto boqortooyo ama sidii ma garanaysa Qadaafi iyo maaragtay Maxamed Saad Barre Allaahu naxariiste iyo Xusbi Mubaarak iyo ma garanaysa madaxweynayaashii soo maray Afrika soo maray ay kuraas iskaga fadhiyeen iyo kuwa carabtaba ay iskaga fadhiyaan oo kale iskaga fadhiya intuu nool yahay sida Mugabe maaragtay Zimbabwe oo kale. marka damacaasi waalan ma garanaysa aan ixtiraamayni shuruucda dalka iyo dastuurada la qortay iyo heshiisyada bulsho ee bulshooyinka ku heshiyeen wuxuu u horseedaa mar walba ummadaasi wuxuu u horseedaa burbur iyo dhibaato ayuu horseedaa. waddan ku faa'iiday ma jiro oo aan ka qaadin burbur iyo maaragtay waata Liibiya, Masar waa kada weyd Xusni Mubaarak xilligiisii burburka qarka u saarnayd. innaga federaalka dowladeeni dhexda Soomaaliya dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaan ka qaadnay waad aragtay burbur 21 sano joogitaankiisii. marka burbur baa laga qaadaa. marka waxaan isleeyahay Jubaland maanta waxay saartay cagta, waxay saartay wadadii burburka. gudoomiye, haddiiba markii la diyaarinayay qodobadan ee ahaayeen qodobo lagu heshiiyey oo baarlamaanka ay dejiyeen dastuurkaasi, iminka maxaa diiday isla baarlamaanka inay wax ka bedel ku sameeyaan? waxaa diidaya laba qodob baa diidaysa. waa marka koowaad ee baarlamaanka hadda jooga mudaxileedkiisii wuxuu dhammaaday 15-kii bishii Abriil sanadkii 2023 buu dhammaaday. madaxweynuhuna xilli wuxuu dhammaaday mudaxileedkiisii bishii August 22-kii 2023 ayuu dhammaaday oo niman mandate haysta ma jiro oo ma garanaysaa dastuurka wax ay ka bedeli karaan ma jiro, wax mandate ama haystaan. waa marka koowaad. marka labaadna habka loo bedelo dastuurka Jubaland ee qeexan waxa weeye in ma garanaysaa dad markii qodob la bedelayo dad 5,000 oo ruux ka badan oo ergooyin oo ka kala socda degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada Jubaland ay ka kooban tahay inay isu yimaadaan kadibna ay ka tala bixiyaan qodobka la bedelayo. markay qoladaasi soo tala bixiso kadib baa waxaa loo geynayaa baarlamaanka, baarlamaankana markaas ayuu ansixinayaa. marka habraaci loo maray ahaa in guddi joogta ah intay wixii farsamayso
ay kadibna gacantaan u taageena ilaa niman mandate-koodu dhacsan yahay sharci ma noqonayo marka habraacina lama marin mudaxilaadkii cidda bedelaysana maaragtay wax mandate oo ma haysato Jubaland maanta ay ku sii xukunto oo mandate-koodu waa dhamaaday sanad bay ma garanaysaa mandate-koodu u dhacsan yahay marka saa darteed wax alla wixii meesha laga bedelay wax alla wixii meeshaasi laga sameeyo waa sharci darro waan gartay mar haddiiba aysan isku waafaqsanayn siyaasiyiinta talaabadan hadda ee baarlamaanka ku meel mariyeen doorashada furan ee tartanka madaxtinimada dadka musharaxiinta aysan ku xirneyn inta teeram ay qabteen xilalka ma laga yaabaa in ay ka cagadiidaan musharaxiintii anqalka u taagayay tartanka doorashada inaysan soo sharxin oo aysan qayb kala noqon tartankan hadda madaxweynaha sida la filayo mar haddiiba loo ogolaaday inuu mar saddexaad soo sharxi karo doorashada Jubaland runtii maxamed barnaamijku hadduuba ka bilowday baa maaragtay dastuur fur iyo magaranaysaa sharci darro uu ka bilowday wuxuu ku dhammaanaya waa sharci darro kale marka sharci darro meel ay ka bilaabatay sharci darrana ku dhammaan doonta annagu kolley xisbiga shacabka Jubaland qayb kama noqon doono musharaxiinta kale waa laga yaabaa inay qaarkood danayaan qaarkoodna ay bannaanka ka istaagaan laakiin anigu waxaan ku xaqiijinayaa xisbiga shacabka Jubaland inuuna qayb ka ahayn doorasho kasta oo magaranaysa wadada loo maro oo axmed uu xilka uu rabo inuu u tartamo una bannaanka ka taagnayn laakiin haddii axmed bannaanka ka istaago oo magaranaysa una tartamaynin oo qodobkaasi 7-aad ee saykale leeyahay waa la buriyey uu u hoggaansamayo iyo magaranaysa shuruucda kale ee lagu heshiiyey uu hoggaansamayo xisbiga shacabka Jubaland tartanka qayb ka noqonaya wuxuuna tegi doonaa magaalada Kismaayo halkaas aanu magaranaysa ay ku soo bandhigi doono olaha naga doorashada Jubaland u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga App Store iyo Play Store abka dahab Plus Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.